madaxweyne farmaajo, ra'iisul wasaare Rooble iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta gaaray teendhada Afisyoni oo uu ka dhacay shir looga hadlayo ismarinwaaga doorashooyinka dalka. Goobta uu shirku ka dhacay ma aysa tegin maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ku sugan xerada Xalane, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso doorashooyinka 2021. Awar qoraal ah oo ka soo baxay Fila Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne farmaajo uu gudoomiyey kulan hordhac u ahaa shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaa ahaa mid hordhac u ah shirar ka dhici doona Afisyoni oo ay soo qabanqaabisay beesha caalamka, isla markaasna looga arrinsanayo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Kulankan oo ah mid aad isha loogu wada hayay ayaa waxaa amnigiisa sugaya ciidamada AMISOM oo dabaanad qaaday maadaama uu jiro kala shaki aad u weyn. Amniga xerada Afisyoni ayaa aad loo adkeeyay, waxaana socda dadaallo ay wadaan xubnaha beesha caalamka oo ku aadan in ay shirarka soo socda ka qayb galaan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Shalay waxaa lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay beesha caalamka inay madaxda maamul goboleedyada ka tegi doonin Muqdisho ilaa la gaaro heshiis doorasho. Si kastaba, shirkan ayaa ka duwan shirarkii hore maadaama diyaarintiisa iyo qabashadiisa ay leedahay beesha caalamka oo cadaadis ku saaraysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Nasteex Cabdisalaam Barre, Soyaal TV, Muqdisho.